bulshada ku nool deegaanka Mirjeele ee gobolka Galgaduud oo muddooyinkii u dambeeyay ka cabanaya xaalada biyo la'aaneed oo ka taagnay deegaankaasi isla markaana qayb ka ah baahiyada adeegyada aasaaska ah nolosha aadanaha ee ka taagnaa deegaankaasi ayaa ka mahadceliyay dayactir hagaajin iyo qalabeyn lagu sameeyay elbiyoodka kaliya ee ku yaalay deegaankaasi kaas oo ay maal gelisay hay'adda Mercy Corps oo gacan ka helisay USAID ka Sheene Cali Faarax oo ah madaxa kambaniga fuliyay shaqada dib u hagaajinta dayactirka iyo qalabaynta isugu jirta ee Sheene Trading Company ayaa warbaahinta qaranka ugu horeen uga waramay shaqada ay ka qabteen elbiyoodka iyo sida hagar la'aaneed ay ugu adeegeen bulshada ku nool magaalada Mirjeele. Aad u mahadsanihiin dadka deegaanka Mirjeele oo aan muddo la shaqeynaynay oo aan u soo qaadnay dayactir rehabilitation solar system iyo two rooms qolkii matoorka iyo qolkii kala wardiyaha iyo matoor baarkan oo 45 kv ah solar system oo 75 xaba iyo agabkiisii oo dhan. Waana bulsho u baahi qabeen in deegaankaani loo qabto shaqadaani aadkii aadka u macquulsan oo ay bixisay fankeeda hay'adda Mercy Corps una maalgelinayay kambanigeyga Sheena General Trading Company oo qandaraas ku qaato kontaraaga. Aad baan uga mahadcelinayaa dadka deegaanka sidii sharafta lahayd habmaamuuska lahayd ee nolo shaqeeyeen oo bil aan meeshan fadhinay oo aad inuu soo dhaweeyeen. Waana ku mahadsanyihiin, waana bulsho u baahi qabaan agabyada dhammaantood. Soolarkaana aaday ugu baahi qabeen saacaddan aydinla hadleyno. Waxaa shaqeynayo ceelkii oo muurkii hadda ka baxay si fiican uga baxay. Waana baahida markii la helay solar systemka baahida waxaa laga kaafto mashidaalka ahaa. Aad bayna u mahadsanyihiin dhammaantu waa idin mahadcelinaynaa annagoo ah tiimka kambaniga. Gudoomiyaha deegaanka Mirjeele ee gobolka Galgaduud Yuusuf Maxamuud Aadan oo aan isna waraysi gaar ah kala yeelanay sida ay u arkaan bulshada deegaankaasi dayactirka iyo qalabaynta elbiyoodka ayaa ka mahadceliyay isagoo ka warbixiyay baahiyada guud ay ka jireen deegaankaasi iyo sidoo kale baahida ay u qabeen elbiyoodka haatan loo hagaajiyay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan horta baahidan u qabnay baahi sahlan maahayn, aad iyo aad baan ugu baahnayn. Ceelka waxaa qotay dad isku tashi ah oo deegaanka shaqadan kale oo hadda dhismaha oo aansay ka sahlanayn waxaa noo qabtay hay'adda la yiraahdo Mercy Corps. Waana ku mahadsan yihiin dadka shaqaalaha oo kambaniga qabtay. Aad iyo aad bay shaqo la taaban karay qabteen. Haday soolar tahay matoor, haday tahay guryaha la dhisay, haday tahay haydaabka soolarka wareejiyay, haday tahay dekedaha watarkasyada biyaha xoolo cabaan, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Waana uga mahadcelinaynaa. Runtii waxaan u malaynayaa inay shaqooyinka sidaan oo kale shaqooyinka kale inaa iyaga noo qabto dhihi doona kambariga iyo hay-adda, sidaan ugu faraxsannahay. Marka ceelkan waxaana laga qoday meel muhim ahayd in laga qodo. Dadkii maaragtay bacdweyne iyo deegaamada hoos yimaada ka soo qaxeen ayaa laga qoday. Kaamka hadda waa ka dhabarkii ku aadan daryeel la dhihi jiray. Marka aad iyo aad baa uga mahadcelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aad iyo aad way jiraan. Ceelka haan yar yaa meesha ku taalla, way yar tahay, biyahana xoogaa way daadinaysaa, hadda ida lafteedu way go-an tahay. Marka waxaan codsanaynaa haan weyn oo kayd ah oo dadka maaragtay ceelka loo qoday loo biyo geliyo in loo sameeyo ayaan codsanaynaa. Baahiyab kale oo badanina way jiraan oo hadda deegaanka quseeyo ka jira. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Mirjeele.